gabadha la furo heesta loo shiday waa adoo qalanjaa maxaa ku qaribay maqaaxidaadan ka dhex qadaynaya qoyskaaga maamulo haddaan xoog dhacsadayd sida mas soo ka waxaa loo daaraya haddaan xoog dhacsaday sidi maska inta xun xaaladta arday aan igu celiyo su-aasha waxa weeye maqaaxidaadan ka dhex qadaynaya adoo qalanjaha maxaa ku qaribay qoyskaaga maamulo haddaan xoog dhacsaday sida maska soo ka cadow shaar madow xumaan isku day su-aashan maalinkaa iskuul weyne isku day su-aasha nindaa kaa sidin ayaa waxaan toos loo arkayn anigu ma tirabayeeaa maclimaanahaywaad khalad maxaad u sacabinaysaa fadhiso adiguna su-aasha aad fahantaa waa jawaabta barhkiid gabadha la soo furay markay reerkoodi ku noqoto waxaa loo daaraya adoo qalanjaha maxaa ku qaribay maqaaxidaadaan ka dhex qadaynaya haddaan xoog dhacsaday sida maska maantoo kalena madaxaana furan midnaba qabsoo usho waxaan wax loo daaraya wixii ku helaan la yaabo wixii ku helaan la yaabo oo yacnihi ninkiiba kula dardaarma may reerkooda soo kumay noqon ha dee wixii soo helay ba wallahi waa arrinta markay gabadhu ninku uu doonayo inay gabadhu dhoofiso wuxuu qaadaa heesta tiraahda soo dadaal xurcaynta dunida xubbigeenna laga yaab sidaan kuugu xidhaane soo kac su-aashu waad maqlaysaan umalaynaya wuxuu kuu faahfaahin maayo sida saxda uga jawaab gabadhu markay doonayso ninku markuu doonayo inay gabadhu dhoofiso heesta loo shidaa waa waxay waxaa dhaash heesta loo shidaa waxa weeye dowladdii sharciga soo dhaafi hargeyso ka dhaadhiya buurta sheekh ka fadhiso maaha iga fadhiso soo ka ninku markuu doonayo in la dhoofiyo gabadhana uu si xadaafa u jecel yahay waxaa loo shidaa labadan heesood adigoo kuu soo koobaya adoo dhoofay caashaqa iyo soo dadaa waxaa loo shida maa laba heesood baa loo shidaa an magaxisada hore nima jeegin shaga sharaxaysa waxan ya laakiin maskaxdaada wax qabatay maskaxdaada wax qabataa ha hees waxa weeye dhulkeenna nimcaa fadhida dhulkeenna waxa weye waanan ka tegaya nimcaa sii fadhiday midna waxa weeye istaqfurlaanta ku jeclaayo waa mar mar hadada dhoofsha dhoon ku nacaya istaqfurlaa intaa ku jeclaa laba qof oo kale tegayay ka hadlasaa miyada wax qaybin haminka wax ma akristaa ma waxaa ma akriya wallah mana ma akriya waa yahay laba jeer horena waa ku caydhiyeen xiisada miyaad ila leedahay miyaad ila leedahay dee noodhaf galaas miyaanagu jilna naga noodhaf gala haya waa diraysigii oo qofa soo kaca adeero adiga adeer baan ku haa si gaara xagow kaa yara magansa mamulanwaxaan ku weydiiyey qofku markuu doonayo dhoofka waxaa loo shidaa adoo nabada soo noqo nasiib wacan la soo kulan soo dadaal maal isku hees baad ii kala qaadaysaa ya isku hees baad ku dhaad ii kala qaadaysaa ad mar baad leedahay sidan iyo sidan waa isku hees waa saddex heesood maaha waa isku hees macna sa isku heesta sawdigan yadha adoon nabada soo noqo iyo nooli kulantay orob soo dadaal adigu ku dhaal soo